واغي بريبا او بحلقا وراب شو وحن كوار ورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحن بار واجف كيس وحن بار واجف كيس وهسن مينو وابن مينو ورواريقي مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. برامجka waxbarashada todobaadkan hadii ay baydmo waxaan ku soo qaadan doonaa 350,000 oo kun oo arday dhow 350,000 bay ahaayeen iyo waliba 800,000 dhow waxaan ku amaanay xafiiska imtixaanaadka qaranka intii uu jiray runtii inuu ku shaqeynayay nidaam hufnaan leh nidaam runtii daahfuran nidaam runtii ay sugantay xogtiisa waa mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo waliba wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo ka hadlaya shaacinta natiijada imtixaanka shahaadiga iyo waliba kaalinta uu xafiiska imtixaanka qaranka Soomaaliland ugu jiro guud ahaanba dhinaca waxbarashada Soomaaliland. Waqtiga tagay ba xusuus ka tago tirsiga xilliyada tan iyo waqtiga dhidibada loo taagay xafiiska imtixaanka qaranka ee Soomaaliland oo ay 25 sanadood ugu buuxday maalintii Isniintii ay taariikhdu ahay 10ka bishan aynu ku guda jirno ee August ee lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ayaa waxa xafiiska imtixaanka qaranka Soomaaliland uu soo bandhigay kaalinta muuqata ee uu ugu jiro guud ahaan qaranka Soomaaliland. La taliyaha xafiiska imtixaanka qaranka Soomaaliland Hussein Cabdi Cali Badaani oo isagu kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday in xafiiska imtixaanka qaranka Soomaaliland uu dadaal xoogan u galay ka hor intii aanu imtixaanka ka qaadin ardayda sida ugu fudud ee ardayda wax ka barata Soomaaliland gaar ahaan kuwa galaya imtixaanka shahaadiga looga qaadi karo. Xafiiska imtixaanka 25 sano ayuu qaaday imtixaanka qaranka oo xafiis shaqada la haysta. Sanadkan maxaa ku soo kordhay? Sanadkan waxaa ku soo kordhay safmarka adduunka saameeyay COVID-19 oo saameyn badan ku yeeshay nolosha bini'aadamka, dhanka socodka, ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Adduunweynaha xanuunka COVID-19 wuxuu saameeyay waxbarashada si aad iyo aad ayuu u saameeyey. 460 dal oo ka mid ah dalalka adduunka ayaa dhammaan joojiyay waxbarashada socotay. In ka badan 1.5 bilyan oo arday ayaa iskuulladii laga xiray waxbarasho waayay. Soomaalilandna waxay ka mid ahayd dalalkaasi. Markay halkaa marayso waxaan isweydiinay arrinta imtixaanaadka markay timid su'aalo fara badan bay bulshadu isweydiinayno wasaaraddu siday u qaadaysaa imtixaanaadka. Ardaydii may dhammaysan manhajkii. Ardaydii waxaa saaran culaysyo kale oo caafimaad iyo dhaqaale. Xafiiska imtixaanaadku tallaabooyinku qaaday may ahayn qaar markaas uu ku dhaqaaqay laakiinse waxaanu sameynay daraasad adduunka waxa uu ka yeelay iyo sida uu maareeyay imtixaanaadka ayaanu baarnay. Waxaanu galnay 12 kulan oo iskugu jira qaar folka fora iyo qaar u dhacaya habka online ee Zoomka. Waxaanu qabanay shir weyn lagaga gorfeynayo imtixaanaadka qaranka sida loo qaadayo, kaasoo aan lagu wadaagay xog iyo daraasadda adduunka oo aynu kala sinnayn arrinta COVID-19-ka. Waxaa xogtaasi loo gudbiyey iyo go'aamadii shirka laga ku istaagina waxaa loo gudbiyey shirka golaha wasiirada ayaa isagana lagu gurfeeyay arrinta imtixaanaadka qaranka. Waxaa kaloo madaxweynuhu u saaray guddi heer qaran ah oo ka tala bixisa imtixaanka sida loo qaaday iyo habka uu noqonayo. Marnaba may ahayn arrinta imtixaanka aanu qaadayna may ahayn arrin gola kafuul ah, waxa ahayd arrin loo tala badsaday aqoon ahaan iyo tala ahaan iyo shir ahaanba. Adduunka imtixaanaadka markii aanu eegnay warbixinta ay soo saartay UNICEF 2020 Abriil 22 dal oo keliya ta ayaa waxay dhaadeen imtixaanka waanu qaadanaa. 11 dal waxay dhaadeen imtixaanka waanu joojinay, gebi ahaantiiba waanu dhaafnay. 37 dal waxay dhaadeen imtixaanka dib baanu u dhigaynaa maadaama arrinta ay mashaqadii taagan tahay. 11 dal oo dalalka horumaray waxay dhaadeen imtixaanka waxaanu ku qaadanaa habka online-ka. 23 dalna waxay dhaadeen waxaanu samaynaynaa qiimeyn kale. Soomaaliland waxay ka mid tahay 23 dal ee yidhi imtixaanka waanu qaadanaa ay Soomaaliland ka mid tahay.
intaaka bacdi xafiiska imtixaanaadku shirkii weynihii u qabtay lagaga tashanayay imtixaanka sida loo qaadayo waxaa ka soo baxay kow in la qaaday imtixaanka foofoorka laakiin la koobo imtixaanka laftiisa iyo beebariska labadaba qodobka labaad waxaa ka soo baxay in ardayda standard-aidka ah loo qiimeeyo sida loo qiimeynayo ardayda kale sidaa daraaddeed waxaanu ku guulaysannay inaanu qaadno imtixaan kooban oo hal maalin ah oo ay noo jaangoynayeen kow xaaladda caafimaad laba xaaladda dhaqaale iyo saddex xaaladda aqooneed maadaama oo aan la dhammaystirin manhajkii ardayda loo dhigay meerta nololeedka iyo waayahaasu soo maray xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo siduu u qaadi lahaa imtixaanka iyadoo lagu jiro safmarka COVID-19 daa'uud axmed faarax gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka somalilan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo weliba shaacinta natiijada imtixaanaadka waa markii koowaad xafiiska imtixaanaadku 25 sano waa rubuc qarni ayaa iminka u buuxa oo iskuul yeerkan ugu buuxa runtii arrin aad iyo aad mucjiso u ah oo aw sanadkan ku soo korodhay baa jira xafiiska imtixaanaadka saad la socotaan xafiiska imtixaanaadku wuxuu qaadi jiray uun fasalada 8-aad iyo fasalada 4-aad COVID-19-kii kolkii ay wasaaradda waxbarashada iyo qaranku la isla gaaray inaanay caruurteennii leefaliskii iskuulku ka kala lumin ayaa culayskaa lagu soo kordhiyey wuxuun ahaa barnaamij runtii aan annagu markii u arkaynay inaan waxaan suurtoobayn laakiin runtii dadaal iyo karti ay wasaaraddu muujisay wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud oo aad iyo aad arrintaa uga jubba keenay ayaa annagana qalbiganoo bir nooga dhigay runtii waanu u badheednay arday ilaa 311,000 ah oo ilaa KG-1 laga soo bilaabayo ilaa form 3 ayaa iyagana sanadka waxa loo wehelinayeen imtixaanka form 4-ka qaadistiisa waad garan kartaa markaa 350,000 oo arday oo dhowdhow 311,000 bay ahaayeen iyo weliba 800 iyo hodhodhow waxaa markaa runtii hawl adag adag baa ku dhacday xafiiska imtixaanaadka sanadkan laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xafiiska imtixaanaadka shaqaalihiisa sida bilaa turxaanta ee arrintaa uga gudbeen anigoo abaalkeyga iyo ammaanteeda wasaaradda waxbarashada oo wasiirku kow ka yahay wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud agaasimaha waaxda maamulka waaxaha runtii oon loo kala harin oo lagu berbertaagnaa awgeed ba horta arrintaasi noogu fududaatay waxaanan ogaanay inaan wax walba wasaaradda waxbarashadu qabsan karto oy mashruuc kasta ka gudbi karto ayaa runtii ma taqaanaa halkaa ka soo baxay waayo awal waxa warwarbada nagu hayn jiray markaa waxaanu ahayn maroodi aan ilaahay xooggiisa tusina wasiirka yidhi war waad qaban kartaana qabta waanaanu qabanay runtii markaa hadda kadibna wax walba waynu qaban karnaa waana sababtu waxay ahayd COVID-19-ka dee sabab ahaa sanadkan tirada dugsiyada sare ee imtixaanka inoo galay iskuulladu waxay ahaayeen 184 iskuul dalka oo dhan 184 iskuul ayaa ahayd dugsiga sare dugsiga dhexe oo qiimeynta ku jiray fasalada 8-aad 501 fasal ayaa iyaguna eyrira ayaa dalka imtixaan ka galay oo runtii aynu rabno ma taqaanaa iyaguna waa kuwa foomunada otomaatiga ugu gudbaya oo qiimeyntay ku jireen kuwa haddaba dugsiga sare 184-ka waxa weeye sanadkan ardaydu COVID-19 awgeed waad la socoteen imtixaanku waxaan saameyn inuu imtixaankuna la jaan qaado ayaanu ugu talagalay runtii annagoo talada wasaaradda raacayna runtii oo maadaamaan caruurta teerim keliya ay wax dhigteen in ana de imtixaanku iyagana ciqaab ku noqon inaan markaa waxaan ku dadaalay saad la socotaan hal maalin baa la qaaday laakiin maalintaa wax ay garan karaan ayaanu imtixaan ka dhignay taasi waxay faa'iideedu noqotay sanadkan maanta waxaa saamay mooye wixii naga dhacay ma jiro markaa ardaydana waan ugu bushaareynayaa waana ku hambalyeynayaa runtii waxa weye arday waliba wuxuu aqoontiisa greerkiisa laga gareemaysana dalka waxa weeye 307,000 arday ayaa star keenay haddaynu gobollada soo kala qaadanno selal ma lahayn star buu hoodle ma lahayn sool 33 arday baa keenay star
سرار سيديد يو توبر أردي داد مريد هل أردي جبيلي سغال توبر أردي هود هل أردي أودل سغال يسيديتن أردي توك دير بقول يلا بي اللاباتان أردي مرودي چيح شريو توبر أردي سناك سدح أردي ساحل لحيو كنتن أردي وامرك ليرا اي سار تيرادا دوكسيادا دحا أردي امتحانك أفريساتي كوة أرطة كوة سروحة ان توبان كون شن بقول تدوبية صدون أردي وأردي فون فورة سارة سكن امتحانك أفريساتي دوكسيادا دحا ايرك أردي دا انو قيميني كو بي اللاباتان كون بقول يسيدي دي توبان أردي با إيجارا غريد ايرو أفريساتي قودهانا تيرادا لقيمي أردي دا لقيمي وحاوية يسدح بقول كوب يطبان كون سيديد بقول يأفر أردي أو كسو بلاما يا كيتشيغا إلا فوم تري سنتي وحاوية هاوشاسي إميكا ديار باي تهي غالب يكو ودي چرتا أدو يلا فرطة لغا ساري دونا هدو إلا هاي إدمو أحمد أبوكر محمد هالدورة قاسمها قودة وزارة وحبرشادة يسينيس كي سومالي لان أيا أماني سلمرهان تاسين بوغادييي وحقبت كموقدة او حفيز كامتحانات كقرن كسومالي لان كتلاب صدي شن ايا لباتك سندود او وچري انتحان كسيسة وحويان وچي ديدي سوسابت اللوغة دي اوا قيمين ماها عقاب مناها مقران ساي عدايس وحوي لقيمة ياردك يحصو بارتي انو وحبرتين كلا انو وحن شيقيا وقوهرين ارتو حقوة ماني حفيز كامتحانات كقرن انتي وچري رنتي انو كوشقيني نظام مفنان له نظام رنتي دافران نظام رنتي اي سوغانتي حوكتيسو انا مرة بدعين ان انتحانك او ديبادو بحامل حضو نتيجة دو مركا مدبادو قلو اذي ادبان مركا هولو المدانة انتحانات كرنتي اقارن كينا كشقيا ونقو مهانا قيا وداودو قامينيو ادا ديبو اكتا مركا هوش عولوسي حيان وحدك قران كريسا كوني يساقال بقولي ليحي ساقاشنك ترادا ارديد ايركا قليسي وحيان بقولي ليحي ساقاشن ارديد maanta waxa uu koobay labaatan kun oo arday ah fasalada sideedad u fariistay eerka beriga iskuulada waxa ay hayaan toddoba iskuul baa hayaan oo toddoba gobol baa intaan kale ugu qaaday ama toddoba iskuul baa dhameeyay fasalka sideedad gaaray maanta 500 iskuul baa ayaa fasal sideedad leh oo intaan galay marka baahad culaysku soo kordhay oo dareemaysan marka daawud abeen dheed buu soo dareysay warkiisii 1996 isagoo garmado weyn yar marka maanta la deeso wada cadaad oo aragtan marka culayskaas caadiye wax kala ma ahe runtii aan ugu mahadnaq qeynaa dadaalka uu sameeyay dadkii tabcada kaliya kaliya roha kaliya roha tisqadika kaliya kaliya roha kaliya roha dadkii tabcada kaliya kaliya roha kaliya roha tisqadika kaliya kaliya roha kaliya roha tanada rabbiga tawfiq qularo gudahan iga sal barnaamijkeena waxbarashada todobaadkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa dhinaca farsamada waa Yasiin Cashuur tabinti aniga ah Maxamed Cabdi Qalin inta barnaamijkan oo kala ku kulmi doona hadii ay baydmo dhamaatay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo waagi bariyaba aw bahlaga waraabsho waxaan ku warwareyna waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo hambaaro waajibkiis oo hambaaro waajibkiisa wahsinniyo waawan mayno warwareegi mayno